saaxiibayaal ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta qaybtii saddexaad ee filimkeennana waxay noo joogtay naagtii saaxiradda ahayd oo dhashay Black Shadow halkii ay ka dhali lahayd ilmo caadiya intaa kadibna aad buu ula yaabay ninkii gacanyaraha u ahaa Stannis xerada dhexdeedana Stannis walaalkii iyo Ned Stark xaaskiisa meesha ayay ku wada sheekaysanayeen labadooda isla markiina waxa ayaga u yimi waardiyaha qaaska ah ee Stannis walaalkii waxayna ayaga u sheegtay in Black Shadow uu meeshaan yimi asagoo isku ekaysiinayo bilaadan haddana jinnigan wuxuu isku soo ekaysiiyey waardiyahan isla waqtigaana wuxuu midi xabadka kaga dhuftay Stannis walaalkii arrintaana waxay keentay in ninka uu soo gaaro dhaawac daran wax yar kadibna uu goobta ku dhinto naagta Ned Starkna markay aragtay ficilkan arxandarrada uu sameeyey waardiyaha aad bay u baqdaa ayada isla markiina ayadoo argagaxsan waxay bilowday inay aad u qayliso maqlidda qayladaana dhammaan waardiyayaashii waxay yimaadeen halkan isla markiina hoosku markuu arrintan arkay goobta ayuu isaga tegey arrintaana waxay keentay ilaaladu inay u maleeyaan in naagtan ay dishay madaxdooda isla waqtigaana waxay soo weerareen ayada laakiin si geesinimo leh ayay ula dagaashay dadkii soo weeraray ayada gabadhii waardiyaha ahaydna midi ayay garabka kaga mudday sidoo kalena mar labaad ayay qoorta midi kaga dhufatay naagtaasna hadda waxay bilowday inay oyso markay aragtay xaaladeedu inay sii xumaanayso halka xaaska Ned Starkna ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa ay isaga baxsatay meeshaan maxaa yeelay waardiyaha goobta ayaa ayadana lagu dilay arrintaasna waxay la micno tahay Stannis inuusan weligii awoodi doonin inuu weeraro cadowgiisa taasina waa sababta dadka intiisa kale ay meeshaan uga cararayeen meel kalena gabadha la dhalatay xaaska boqorka waxay u timid boon si ay ula wadaagto xogta xaaska boqorka iyo qorshaha cusub ay hadda damacsan tahay ayada intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu sameeyo dareere aad u xoog badan taasoo ka samaysan aashato anigoo dareeraha adeegsanayana hadda waxaan awoodaa inaan wax walba u gubo si fudud sidoo kalena ujeeddadayda ugu weyn waxay tahay in dareeraha aan u adeegsado dagaalka meel kalena waxaan aragnaa ninkii odaga ahaa ee sameeya dareeraha hawshaana dhab ahaantii wuxuu u hayay xaaska boqorka sidoo kalena ninkan hadda dareerayaal badan ayuu sameeyey dhale ayuuna ku diyaariyey dhammaantood dhab ahaantiina boqoradu arrintan waxay u samaynaysay in dareerahan ay kula dagaalanto markuu ayaga soo weeraro abaanduule Stannis dagaalkaasna uu ka caawiyo ayada waqti kadibna Stannis gacanyarihiisa ayaa u yimi asaga sidoo kalena wuxuu u sheegay wax walba oo ku saabsan saaxiradda iyo inay dhashay cirfiid hoosa kaasoo aad u awood badan intaa dabadeedna cirfiidka wuxuu dilay Stannis walaalkii laakiin hadda waxdana kama lahayn ninka sababtoo ujeeddada ugu weyn ee jinniga waxay ahayd inuu dilo walaalka dhacdadaana waxay la micno tahay in saaxiraddu ay si bareera uga dambaysay arrinta sababtoo ah dilka Stannis walaalkii waxay fulisay iyadoo la kaashanaysa hooska khatarta badan goob kalena Robbo walaalkii ugu dambayntii wuxuu ogolaaday in la weeraro boqortooyada Waterfall kadib markuu aqbalay codsigii ay asaga u soo jeediyeen aabihii iyo walaashii isla markiina wuxuu u dhaqaaqay siduu u weerari lahaa boqortooyada Waterfall arrintaana waxay la micno tahay inuu ka fallaagoobay qoyskii soo korsaday asaga meel kalena xaaska Ned Stark waxay badbaadisay gabadhii waardiyaha u ahayd walaalka Stannis sidoo kalena gabadha waxay geysay meel ka mid ah kaynta halkaana gabadha waardiyaha waxay aad ugu faraxday asxaanka ay u samaysay naagta Ned Stark sababtoo ah waxay badbaadisay nolosheeda intaa kadibna ayadoo seefteeda hor dhigaysa waxay adeecday xaaska Ned Stark sidoo kalena waxay u sheegtay maanta laga bilaabo inay waardiye u noqon doonto ayada wax walba oo khatara oo ayada ku imaatana ay shafka u garaacan doonto dhinaca kalena gabadha yar ee Ned Stark mar kale waxay la kulantay dagaalyahankii geesiga ahaa haddana mar labaad waxay rabtay inay ka caawiso siduu uga baxsan lahaa xabsiga sidoo kalena ay nafsadiisa u badbaadin lahayd sababtoo ah hadda waxaa la gaaray xilligii uu iska dhicin lahaa cadowgiisa sidoo kalena uu soo afjari lahaa ayaga asagoo dilaya mid walboo ayaga ka mid ah intaa kadibna gabadha yar waxay asaga u sheegtay 3 nin magacyadood sababtoo ah nimanka aad bay u dhibeen ayada intaa dabadeedna gabadha yar dagaalyahankan waxay u sheegtay magacyada nimanka kadibna goobta ayay isaga tagtay ayada muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa dhammaan dadka oo hadda yimi saxaraha uu barafku jiifo halkaanna waxay ka heleen ranger kaasoo aan halkan ka soo laaban muddo sanada markuu goobtan yimi kadib laakiin waxaa la yaab lahayd in weli uu nool yahay asaga muddo dheerna asagoo nabad qaba uu halkan ku sugnaa intaa kadibna ninbaa abaanduulaha u sheegay in boqorka duurjoogta asaga iyo dadkiisaba ay isaga tageen waqooyiga saxarahan sidoo kalena ay aadeen dhanka koofureed ee dhulka uu barafka jiifo ah sababtoo ah waqooyiga xilligan waxaa ka dhacaya qabow daran sidoo kalena halkan waxaa ka jiray khataro badan oo ay ka mid yihiin in goobtan uu yimi jinnigii dadcunka ahaa arrintaana waa sababta ugu weyn ee halkan uga tageen boqorka kaynta iyo dadkiisaba markuu hadalkaa maqlana abaanduulaha wuxuu amar ku bixiyey in aragti lagu dilo boqorka iyo dadkiisaba meel kalena hadda waxaana la tusayaa magaalada dadka taajiriinta ah Daenerysna hadda waxay joogtay magaaladan sidoo kalena halkan draagoonkeeda waxay ku baraysay siduu wax u gubi lahaa sababtoo ah waxay rabtay inay rabaayadayso asaga sidoo kalena asagoo afkiisa dabka sii daynaya uu ayada ka caawiyo dagaalada intaa kadibna magaalada dadka taajiriinta ah hadda waxaa xaflad
ku qabanaya maayarka magaaladan. Daenerysna aad bay ugu faraxsaneyd ku noolaanshaheeda meeshaan. Intay xafladan socotana Daenerys waxay la kulantay saaxirka magaaladan kaasoo ahaa mid la yaab leh. intaa dabadeedna ayada halkan waxaa ka kaxeeya maayarka kaasoo hadda raba inuu ayada soo tuso qasnadiisa. sidoo kalena Daenerys asagoo u faanaya wuxuu u sheegay inuu haysto dahab badan. wax badan ayaana kaa siin doonaa dahabka adiga, markaana waxaa awood u yeelan doontaa inaad soo iibsatid maraakiib badan. sidoo kalena waxaa weerari doontaa magaalada caasimadda. haddana waxaasoo dhan adiga waxay kaaga xiran yihiin inaad ogolaatid guurkayga si aan kuu guursado adiga. intaa kadibna Daenerys waxay aad ula yaabtay arrinta uu ninkaa u soo bandhigay ayada. sidoo kalena ayadoo aan wax jawaaba siinin ayay halkaan isaga tagtay gabadhan. intaa dabadeedna waxay u timid la taliyaheeda waxayna la wadaagtay arrintii uu u soo bandhigay maayarka magaaladan. isla markiina la taliyaheeda wuxuu diiday inay guursato ninka. meel kalena siday u sheegtay gabadha yar ee Ned Stark, dagaalyahankii geesiga ahaa wuxuu dilay askarigii dhibaataynaya ayada. goob kalena wiilkii fallaagada ka noqday qoyskiisa wuxuu weeraray boqortooyada Waterfall. sidoo kalena wuxuu qabsaday meesha. intaa dabadeedna wuxuu u tagay walaalkii asaga ka yar. isla markiina wiilka yar wuxuu u sheegay inuu isku dhiibo asaga. sidaa darteedna cuniga yar hadda wuxuu ku qasbanaaday in ninkaanu ku caddeeco dadka hortooda. sidoo kalena uu aqbalo guuldaradan asagoo eegaya walaalkiina. qof kasta oo halkan jooga wuxuu asaga ugu yeeraya inuu yahay qaa'inul waddan, sababtoo ilaa iyo carruurnimadiisii waxaa asaga soo korsaday Ned Stark. maantana wuxuu soo weeraray boqortooyadooda si uu u qabsado. asagoo arrintaa aad uga caraysanna wuxuu goobta ku dilay abaanduulihii hore ee boqortooyadan. gabadha reer baadiyaha ahna markay aragtay arrintan si xariiftinimo leh waxay jilbaha uga qabsatay ninka. sidoo kalena way u cudur daaratay si ay uga hesho furaha xabsiga. markay furaha ka heshana waxay halkaa ka sii daysay dhammaan asxaabteedii. kadibna waxay isaga tageen Waterfall ayagoo halkaan isaga cararaya dhammaantood. dhinaca kalena abaanduulaha derbiga dhinaciisa kale wuxuu u diray Jon iyo rag kale si ay u soo dilaan boqorka duurjoogta iyo raggiisa. intaa kadibna waxay u dhaqaaqeen hawshooda. markay wax yar socdeenna qaar ka mid a dadka reemiga ee ka amar qaata boqorka ayaa soo weeraray ayaga. laakiin Jon iyo raggii la socday si geesinimo leh waxay isaga difaaceen weerarka. intaa dabadeedna waxay mid mid u dileen dadkii soo weeraray ayaga. dadkaasna hadda waxaa ka badbaaday hal gabar oo keliya taasoo uu gacanta ku dhigay Jon. isla markiina mid ka mid a raggii la socday Jon ayaa soo weeraray gabadha. marar badanna wuxuu isku dayay inuu dilo ayada, balse arrintan ninkaa waxaa ka hor istaagay Jon. gabadhuna ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa waxay soo weerartay ayaga. sidoo kalena waxay ku guulaysatay inay goobtaa isaga baxsato. intaa dabadeedna Jon asna wuxuu bilaabay inuu ceyrsado gabadha. intay baxsanaysa gabadhaana buur ayay ka dhacday. asagana wuxuu ka booday buurta. ugu dambayntiina rafaad badan kadib wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo gabadha. intaa kadibna Jon markaan wuxuu xiray ayada si aysan mar dambe isugu dayin inay ka baxsato asaga. habeenkii markii la gaarana meesha ayay seexdeen labadooda. meel kalena Robba hooyadii muddo kadib waxay u timi asaga. intaa kadibna askari warqad wada ayaa halkan yimi. Robbana wuxuu u sheegay in walaalkii uu khiyaanay ayaga. sidoo kalena uu weeraray gacantana uu ku dhigay boqortooyadii Waterfall. Robbana markuu arrintaa maqlay aad buu u xanaaqay. isla markiina wuxuu go'aansaday inuu weeraro ninka. laakiin askarigan ayaa joojiyey asaga. intaa kadibna wuxuu ku yidhi uma baahnid inaa halkaa aadi. wiilkayga ayaana u dirayaa meesha. sidoo kalena asaga ayaa weerari doona boqortooyada. dhinaca kalena magaalada caasimadda gabadha boqorka meesha waxaa ku guursanaya boqor ka soo jeeda boqortooyo kale. waana sababta ay dhammaan dadkii joogay qasriga boqortooyada ay hadda isugu yimaadeen xeebta si ay halkaa ugu gelbiyaan asaga. laakiin markii ay dadkan ku soo laabanayeen qasriga si lama filaana nin baa u soo weeraray wiilka boqorka. sababtoo ah dhagaxuu soo tuura ayaa madaxa uga dhacay asaga. arrintaana waxay keentay wiilka boqorka inuu aad u xanaaqo. sidoo kalena uu askartiisa ku amray inay laayaan dadkii meeshaan joogay oo dhan ka hor intaysan askartu dadka weerarinna. dadkii meeshaan joogay aad bay u xanaaqeen. isla markiina waxay weerar xooggan ku soo qaadeen goobtan. dadkuna fallaaro, seefo iyo dhagaxyo ayay ku weerareen ciidamada. maxaa yeelay dadkan hadda waxay aad uga badnaayeen ciidamada. xaaladdu markay xumaatayna qoyska boqortooyada waxay ku qasbanaadeen inay gudaha u galaan qasriga si ay naftooda u badbaadiyaan. intaa kadibna qaar ka mid a dadkii caraysnaa ayaa gudaha u soo galay qasriga. isla markiina waxay meesha ku qabteen gabadha Ned Stark. dhulka ayayna ku tuureen ayada. intaa dabadeedna si xun ayaa loo garaacay ayada. sidoo kalena dhulka ayaa lagu jiiday. laakiin isla wakhtigaaba waxaa meesha yimi askarigii wejiga ka gubnaa. wuxuuna bilaabay inuu weeraro dadka. intaa kadibna wuxuu meesha ku laayay asagoo mididiisa adeegsanaya raggii dhibaataynaya gabadha. dagaal adag kadibna meesha wuxuu ka soo badbaadiyey gabadha. sidoo kalena goobta ayuu ka soo kaxeeyey ayada. gudaha qasrigana Boon asagoo xanaaqsan wuxuu u yimi wiilka boqorka. isla markiina wuu dharbaaxay asaga. intaa kadibna wiilka boqorka wuxuu ku eedeeyay mashaqada meeshan ka dhacaysa oo dhan inuu mas'uul ka yahay asaga. sababtoo ah waxaa amar ku bixisay in la dilo qof walba oo meeshan jooga. arrintaana waxay keentay in dadku ay gadoodaan.
maadaama qofka dhagaxa kugu soo tuuray uu ahaa shakhsi ka mida ayaga sababtaa awgeedna dadku way xanaaqeen waxayna bilaabeen inay weerar nagu soo qaadaan annaga intaa dabadeedna askarigu wuxuu halkan keenay gabadhii weynayd ee Nightstick meel kalena mid ka mid a askarta wuxuu ka shakiyay gabadha yar markay asaga u sheegtay inay u tagayso Jimmy aabihii intaa kadibna gabadha yar aad bay u cabsatay markay aragtay hogaamiyaha cadowga isla markiina waxaa halkan yimid dagaalyahankii geesiga ahaa intaa kadibna waxay asaga u sheegtay inuu nin ceyrsanayo ayada uuna sidoo kale doonayo inuu dilo ayada meel kalena askariga wuxuu u tagay Jimmy aabihii laakiin ka hor intuusan waxba u sheegin dagaalyahankii geesiga ahaa ayaa halkan yimi isla markiina wuxuu dilay ninka magaalada dadka hodankaana Daenerys hadda way walwalsanay sababtoo ah waxay aragtay dad badan oo halkan lagu laayay sidoo kalena goobtan waxaa looga xaday daraagoonkeedii meel kalena Jimmy waa la xiray hadda Robbana asagoo fursadda ka faa'iideysanaya sidoo kale wuxuu soo afduubtay wiilkiisa sidaa darteedna Jimmy wuxuu ku khasbanaaday inuu goobtan yimaado si uu u badbaadiyo wiilkiisa haddana Jimmy wuxuu weeraray nin meeshan taagnaa sidoo kalena wuu ceejiyay asaga intaa kadibna Jimmy waardiyahan wuxuu ku qasbay inuu ka furo qafiskan sidoo kalena goobtan wuxuu ku dilay ninka isla markiina goobtan ayuu isaga cararay asaga meel kalena hadda waxaan ogaanaynaa maayarka magaalada hodanka in asaga ay xirteen sixiroolaha iyo laba nin oo kale kuwaasoo hadda xaday daraagoonka Daenerys haddana sixiroolahan wuxuu hor yimid Daenerys isagoo awooddiisa soo bandhigayana halkan wuxuu ku laayay dad badan oo ka mid ah dadka taajiriinta mid ayuuna madaxa uga gooyay ayaga sababta awgeedna cirfidyo badan ayaa ku dhintay goobtan intaa dabadeedna sixirooluhu Daenerys wuxuu u sheegay meesha qariibka ee hadda lagu haayo daraagoonkeedii intaa kadibna Daenerys waxay ku khasbanaatay inay keligeed aado meesha si ay u soo kaxaysato daraagoonkeeda subaxdii xigtana Jon iyo gabadhii reer miyiga ahayd way soo tooseen sababtoo ah Jon hadda si adag ayuu u xiray ayada kamana aysan baxsan karin ayada intaa kadibna waxay bilaabeen inay meeshaan isaga tagaan laakiin gabadhu waxay asaga ka xaday furaha silsiladii ay ku xidhnayd ayada kadibna waxay weerartay asaga intaa dabadeedna meeshaan ayay isaga carartay wax yar kadibna halkan waxay keentay dhammaan asxaabteedii isla markiina waxay halkan ku hareereeyeen Jon si ay u qabtaan asaga qaybtii afraad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe waa ku mahadsan tahay la joogistaada